Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay kulan ay ku soo bandhigaysay qorshaha shanta sano ee soo socota ee ah sidii umulisooyinka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen aqoon buuxda si ay u noqdaan xirfadyahanno. Waxaana ka soo qayb galay kulankan lagu soo bandhigayay qorshaha umulisooyinka ee shanta sano ee soo socota xubno ka socday maamul goboleedyada iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada ugu badan oo ay hooyadu ku umul raacato, waxaana jira umulisooyin dhaqameedyo. Haatan wasaaradda ayaa shanta sano ee soo socota waxay u dejisay in la helo umulisooyinka xirfadyahanna ah, waxayna ku wajahaysaa qorshooyin si loo gaaro in hooyada iyo dhallaanka la kala badbaadiyo. Markii ugu horreysay in dad Soomaaliya wax ka soo shaqeeya iyagu soo diyaarsadaan muhiimaddeeday leedahay, waxaana jeclaan lahaa xataa 7,700 ilaa 100,000 oo dhimatay xataa naftigeedu hadeertaan Soomaaliya Demokratikal Surveyga yaan ka sugeynaa jawaab rasmi ah. Waa laga yaabaa inay ka badan yihiin ama ka yar yihiin, taasi naftigeedu waa iska mala awaal. Waxaan ku faraxsanahay arintaas iyada oo muddo aada u dheer shaqaalaha wasaaraddu qaybaheeda kala duwan ay isku dhabar jabiyeen in maanta lasoo afjaray, in aan leenahay istraatiiji cad oo midwaifariga ku saabsan. Waxaan jeclahay midwaifariga in la xoojiyo balxaqiiqatan. Muddo dheer baa umuliso dhaqameed yaa intaan ka ognahay waddankan dhalideeda maamulu jirtay, gabdhaha maamulu jirtay. Haddeertaan gabdhaha hadda horteena fadhi waa gabadh da'yar oo xirfad leh. Maalin dhowd waxaan maqlayay nin wax iga sheekeynayay meel yada garbahari hal gabar oo adinka ka mid oo la geeyey. Dadka deegaanka oo dhan qoftaas meel ay qofaysan tala siin oo meel u dirin dadku uma tagaan, gabadhaas unbay dadka dhammaan saf u galaan. Islaamo badan oo umulisa dhaqameeda meesha waa buuxaan, laakiin waxaa la ii sheegay dadka meesha ka yimid ii sheegayna caafimaadku gabadhaas unbaa saf loogu jaro leeyahay. Qofkay tirada qaliin baa taqaliin baa loo qaataa, qofkay refer gareysa waa la refer gareeya, qofkay daaweysa iyadaa laga qaataa. Marka islaamiya deegaankaas jooga xoga abaar xun baa ku dhacday. Waxaana keenay aqoonta gabdhahan maanta fadhiya meesha ay keeyeen. Waxaan rajeynaynaa in aysan noqon gabdhahan tababarkooda in inta laska tababaro suuq la isaga daaye xataa shaqo abuur loo sameeyo oy helaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Isa Fawziyo Abiikar ayaa ka warbixisay khatarta ay la kulmaan hooyada iyo dhallaanka, iyadoo sidoo kale ka sheekaysay safarro ay ku soo martay deegaano ka tirsan Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxay qiraysaa in umulisadu tahay udubdhexaadka caafimaadka taranka, hooyada iyo dhallaanka. Istaraatiijiyada umulisada Soomaaliyeed waxay ahmiyad u leedahay sare u qaadista nidaamka caafimaadka Soomaaliya. Istaraatiijiyadan waxay la jaanqaadaysaa dhammaan qoraallada kala duwan oo ay ka mid yihiin istaraatiijiyada caafimaadka taranka, hooyada, dhallaanka iyo adolescentska qaangaarka maalada, istaraatiijiyada howlaha caafimaadka qaranka oo Health Sector Strategic Plan, qorshaha horumarinta dalka NDP, waxayna sidoo kale ka shidaal qaadanaysaa qorshayaasha horumarka waara ee afka qalad loo yaqaan Sustainable Development Goals. Qorshahan wuxuu yimid iyadoo ay haystaan xaaladda caafimaadka hooyada caqabado badan marka loo eego adeegyada kale ee caafimaadka ee dalka ka jira. Sidaas darteed, si loo joogteeyo bixinta adeegyada aasaasiga ah iyadoo lagu shaqeynayo deegaan kheyraadka ay ku yar yihiin, kaas oo culays badan saaray nidaamka caafimaadka ee dalka, taas ayaa waxay ka dhigtay qorshaha istaraatiijiyada umulashada in uu noqdo mid muhiim ah in uu wax ka qabto dhibaatooyinka kor ku xusan. Istaraatiijiyadan umulashada Soomaaliyeed waxay haga u tahay maamulka mihnadlayaasha, maalgeliyayaasha iyo deeq bixiyayaasha ka shaqeeya nidaamka caafimaad ee dalka, kana qayb qaata daryeelka haweenka, caruurta iyo qoysaska Soomaaliyeed. Diyaarinta istaraatiijiyada waxay qayb ka tahay wasaaradda caafimaadka ee waxaa ka qayb galay wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada, jaamacadaha iyo mihnadlayaasha caafimaad ee kala duwan ee uu ka mid yahay ururka umulisada Soomaaliyeed. Waxaa taageero farsamo u fidiyay hay-adda UNFPA si loo helo daryeel umuliso oo tayo leh. Arrimaha la xiriira uurka, dhalmada iyo umusha waa in ay hoggaan ka ahaato umulisada Soomaaliyeed. Galkacyaan ku ekaan, laakiin ilaa 30 kilomitr u jirta magaalada aan tagnay, Gawaan la leeyahay, jidka Jaiwa waxaa dhisayay
oo jidka ilaa isbitaalka uu galay ninan aad saaxiib u nahay oo reer UK ah asagay xaaskiisa waxay ka imaadeen dibadda ilmiya u koray dibadda ka imaadeen saddex sano wuxuu ku howlan yahay suu bees u aruurin la islaantiisana isbitaalka u dhisilay asagana jidka u dhisilay umraashada ayaa muddooyinkii dambe sii kordheysay waxana wasaaradu haatan ay ku dadaalaysaa sida loo yareyn lahaa in hooyooyinka Soomaaliyeed u dhintaan.